Alaska. Alaska. Aruriyo Erol, Daku Uwaga Awdane, Midnan Ayine Yine O Arredina. Hala Isiyo. Dawdi yar markale saragti wanaagsan ismaqal wanaagsan barnaamijka la hadal dhaqtarka kolba dhaqtar ayaan ku martiqaadna si bulshada Soomaaliyeed markaasi loo gaarsiiyo talooyinka iyo wacyigelinta caafimaadka daayirta tacliinta caafimaadka daraasiisana ee dhaxal reeb ugu noqoto maada ka gaarto waxa maanta marti inoo ah Dr. Cawaale Cabdullaahi oo in badan dabcan aad wada garanaysaan dhaqtarku waxa uu ka howlgalaa xarunta caafimaad ama isbitaalka Dr. Sumayd Hospital ee magaalada Muqdisho ee sidoo kale dhaqtarka waxa uu ku yahay lecturer jaamacadeed ama macallin jaamacadeed ee jaamacadaha Simad iyo Umada ayuuna ka bixiyaa kuliyadda caafimaadka maadooyin kamid ah ee dhaqtarku waa dhaqtar damcan qalliinka iyo cudurrada uur ku jirta isbitaalka Sumayd ayuuna ka howlgalaa waxaan maanta kala sheekaysan doonaa mowduuc in badan oo idin ka mid ah aad soo weydiiseen in aanan jeclahay in uu si fiican idinku sharaxi doono waa habkee qofku markaasi uu noloshiisa ugu hayi karaa badqabkeeda caafimaadka ayaan ka hadlaynaa ku soo dhawaada mar kale saaxiibyaal dhakhtarka ayaa markaan soo dhawayn Dr. Cawaale aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kula fadhiisano كسر وش في التي في بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رنتي هذا نقول له هاي وإنك كما دعنا ما أنت إن تحفيز كي جاي شغلة قبض شغلة اللي يقول صوب غضه ما ضحضة تي في راديا يشغلها كل يادي ومحمد وإنك كما دعنا بخشين أدم ما سنت دكتور بلشة الصومالية وحيون أركان أي واحد نصن أو إسبيتال وباه baha xaalad ba koorisi caafimaad qaba waxaan maanta inaan dadka gaarsiino xaaladda caafimaadkii la haystay si loo sahay karo nolosha ilaa intii Ilaahay uu qoro oo dadaalka soo dhow mar kale bal mowduuc aad sharaxaad naga sii su'aashaa subhan umaleenaya shanti andoho kontekstana ugu dambeysay cilmi baarisada adduunka waa la isweydiinayay sidee qofka dhalinyarada ama qofka da'da weyn ama qofka da'da xaadka intaba uu ku ahaan karaa caafimaad qabkiisa uusan uga u baahan karin isbitaal waxa ugu muhiimsan oo maskaxda qofka bini'aadamka ku soo dhacaysa waxay noqonaysaa lifestyle ama habdhaqanka qofka noloshiisa iyo sida uu noqonayo sida maskaxda wanaagsan sala socotid caafimaadka marka laga hadlayo kaliya ma aha sida jirka iyo xubinka xanuunaysa iyo madax xanuun iyo kaliya ma aha xataa waxaa soo hosgalayso maalmahan dambe mentalka lagu daraa oo dhinaca maskaxda ah mentally waxa dhana soo gala caafimaadka dabli ajo markay qeexayso hadaan soo koobo sidee qofku isku ilaalin karaa number 1 su'aal iyo waxa jiri jiray fikrado xilligii dadkeenii hore marka dib loo laabto kala 30 sano 40 sano dadka miyiga joogo inta badan waxaan caana iyo cad ahayn maysan isticmaali jirin noloshoodana waxay ahayd nolol aad iyo aad u qorfaan hadaan u soo laabto markaas su'aasha sidee qofku uu ku noqon karaa sidaas tan ugu muhiimsan waxay noqonaysaa number 1 inuu horto cuntada xaqeeda oo cunto xadiisa jiray rasuul sallallahu alayhi wasallam oo qofka inuu calooshiisa uu saddex u qaybiyo oo cabitaankii iyo raashinkii iyo tiyo neefsashada iyo tan labaad kaas aan sii jilcin cuntadii habka loo cuno iyo cunnada caafimaadka qabto cuntada midda ugu muhiimsan waxay tahay qofka in cuntadu waxay ka kooban tahay ilaa 5 qayb number 1 waxaa wax la dhaho carbohydrate oo inta badan energy-ga laga keeno waxaa jira wax la dhaho fats oo jirka iyo baruurta iyo waxaas cuntada jirka gasho oo loogu tacadiinta iyo midda saddexaad oo protein oo ayagana murqaha iyo muhiim u ah iyo wax la dhaho minerals oo macdanta iyo midda kale oo muhiimka oo vitamins waxa dhahaan oo jirka ayadana u baahan yahay soo marka cuntada waa inay intaas ay ka kooban tahay si jirka macdantiisa iyo maxaa la yiraahdaa baruurti ama iyo carbohydrate energy laga wada raadinayo kulli ay isla wada sinnaadaan hadduu midkood aad u bato dhibaato jirka ku keenaya tusaale kale hadda annaga soomaalida oo kale iyo wadamada afrikaanta iyo mareykanka xataa tag waxaa moodaa inay aad ugu badan tahay cuntooyinkeen wax la dhaho carbohydrates
cuntada baruurta in labadaba ku energy laga wada helaa in aad u badan tahay taa hadhowte qof u keenayso waxa ugu muhiimsan oo ah cayilka zaaidka ah oo dadka dadkeena markii Europe imelaas overweight ko kale miisaan qofka wali dadka reer magaalka kale aad ugu badan tahay baruurta haddii waxaad arkaysaa magaalada xamar oo kale dhalinyaro badan iyo dad dhaadhaad oo socda iyo dumarkii dumarkani waliba waxa lagu tilmaamaa dad dumarka aad aad u burburan lagu tilmaamaa talabaad cabitaanka mar walba muhiim oo jirku yahay cabitaanka waxaa la dhahaa qofka waliba anaga dalkeenu kala dal waxaan joognaa aad u kulul runtii waxay keenaysaa marka in haddii qofka cabitaankiisa u yaraado in ay kelyihi ay culays ku yimaado ilaa kelyaha wax inta badan sifaan biyo filtrationkii waxaabahaas yaraado tii kale biyaha waxay kale waa ogtahay ragoo kale waxaa la 70% jirkeen wuxuu ka kooban yahay biyo dumarkoo kalena waxaa la 70% soo mar waxaad moodaa dumarka in biyaha ku yaraa ragga uu ku badan yahay soo marka marka waxay keenaysaa haddii marka biyihii yaraadaan percentageka oo wixii kale ay bataan fatiska uu bato dhibaata ku imaana sidii jirka caadiga u shaqayn jiray uma shaqaynayo tan kaloo muhiimka waaba xikmad caadi ah in wax walba aysan fuul noqonin adiga marka haddii aad wixii bedeshid xaalis badan imaana number one waxaa imaana haddii qofka cuntada aad iskaga dharjiyo inuu neefsan waayo number two waxaa imaanaysa inay dibari ay waxyaabihii imaadaan number three waxaa imaanaysa cayilka hadda aan ka sheekeynayo waxyaabahaasoo dhan marka waxay keenaysaa qofka noloshiisa inay halis badan ku timaado waxraa marka inaan waxyar kusii daro waxaa kaloo ka mid a dhaqanka qofka marka cuntada laga tago waxyaaba badan oo hadda nolosha bini aadan kusoo biira oo sigaarka ka mid yahay shiishada ka mid tahay waxyaabahaasoo dhan ayagana waxay ka mid tahay jirooyin ay qofka u keenayaan haddana belihii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey waxay ka mid noqonayeen waxyaabihii maalinlaha dadka ay u isticmaalayaan dalka kusoo badanaya dalka aada ugu soo badanaya waxaad moodaa hadda sigaarkao kale markii 20 sano ka hor loo laabtay aada u badnaa laakiin waxaad moodaa maalmo dhexe inuu yaraaday oo 2005 ilaa 2015 laga gaaray haddana waxaa moodaa wixii 5 sano hadda ugu dambeysay inuu bahashan kaloona soo gasho dhinaca carab wadamada carabta iyo nooga timaada iyo wadamo badan afrikaana inay aada hadda dhalinyarada u isticmaalan weliba da-yar aada u yaroo 18 jir iyo gabdhihii oo kale soo marka waa dareemi kartaa marka qiicaas qofku u isticmaalayo iyo qofka kaloo ag fadhiya labadaba waxay u keenaysaa qofka in sambabkii uu neefsigiisa hadhowti sababkeena uu baaboo iska waran doctor aan ka dhexgala hadda irmaanta oo ilmay nuugayaan halis badan oxygenka la rabay inuu sababkeeda waxaabahaas kalo qofkii oxygenki waxaabayaa ku yaraanaya iyo halistii kaloo kansarkii oo mar walba sabab uu ahaa sigaarka uu ahaa susceptible taasna way keenaysaa oo cunuga hadhowta xataa halis kale qaarkood xataa waxay keenaan inay ku imaado ama miscarriage ama abortion waxay dhahaan oo kale ama ilmihii inay soo rido dhicisi waxaabahaasoo inay ku keento aadayn u badan tahay hadda magaalada oo aad weliba magaalooyinka aada loogu arkaa soomaalida gobollada oo dhan qaar badan oo aan tegan waa ku arkay dhalinyarada inay aada u isticmaasho shiishadaasoo kale life stylka waxaa soo hosgalayo dhinaca raashinkii ka tahay laakiin cayilkii zaaidka ahaa hadda dadka reer magaalka dhalinyaradao kale aaday ugu badan tahay cayilkaa zaaidka ah oo keena qofka nasiinada zaaidka dhalinyarada inta badan qaarkood waxaa arkaysaa baabuuray haystaan fikir badan ma jiro jimicsi lama sameynayo soo taana waxay ka qayb qaadanaysaa qofkii inuu ay ku timaado maxaa la yidhaahdaa cayil zaaida then xeertaas tirada badanne kaliya ma aha jirka inay ka muuqanaysa xataa waxay tegaya wadnaha xidadada xiraysaa ana hadda qaybteeda obdga waan arkaa maalintii hal ama labo kale oo cayilkaa cabaada siiba baruurto kale mar walba dhirarka lagu cabiraa body mass index waxaa niraahnaa jiro oo dhirarka iyo waxaa lasla cabiraya miisaanka inta badan waxaa la qofka soomaaliga iyo qofka adduunka boqolkiiba adiga 70 kilo normally 70 ayaa laga rabaa soo marka waxaa arkaysaa qof gaaban oo laga yaaba 1 mitr 60 oo 100 kilo soo marka waa over laba mar ayuu miisaankiisa ama 3 triple noqonaa soo qofkii dhibka ugu badan oo ku imaanaa number waxaa koo ka ah inuu jilbihii ka socoga bresherka koraayo number two xeertaas meelo badanay tegaysaa keliya maaha jirka iyo caloosha iyo lugaha xidadadii ay saameynay maskaxdii ay saameynay waxaan rabaa marka inaan waxyar ku daro cudur kaloo asina waxaa jira aada life stylka ugu xiran dhaqanka hab dhaqankeena stroke waxay yiraahdaan oo weliba dad badan oo shalalkan ay dhahaan ama qalal ama qalal lama yiraahdo waxaa la dhahaa soomaalidan stroke lay dhahaan waa in xidadada dhiigga maskaxda ay xirmaan
dad badan oo dhalinyaro iyo odayaal labadaba waa lagu arkaa walow dadku waa weyn aad ay ugu badan tahay ayadana waxay ka mid tahay xididadaas xirmaayo baruurta xireyso ayadana waxay ka mid tahay ariiriya abuureysa qofka dhibaata ku imaaneyso lifestyle-ka waxaa kaloo ka mid ah macmacaanka bulshada aad ay u badan tahay waxyaabaha macmacaadka buskuitiska iyo waxyaabahaas oo kale ayadana waxyaabaha ay keeni karto xalwada iyo waxyaabahaas oo kale qofka waxay u keenaysaa qofka inay iskor ku dhacdo iyo ama walwal keeni oo qofka bani aadamka mar walba asigaaba iska xaaladihiisii iyo noloshii waxyaabihii ku xeeran soo marka stresskaas isana wuxuu keeni karaa in qofkii uu ku dhaco noocii labaad oo sokorta inay ku dhacdo ama mar qaarkood ay ku dhashaanba oo congenital intaas oo kale ay timaado labadan hadda muddooyinkan dambe aad ayaa loo arkaa oo nolosheeda ku xiran tahay qofka weliba dhalinyaro badan waxaa arkaysaa 25 ilaa 30 40 dhalinyaro jirto oo lagu dhahay hebel shalayaa laga arkay daradaa laga arkay noloshii iyo cayilkii isla socda iyo wixii oo dhan ay saameynaya iyo dhaqdhaqaaq la-aantiisa qofkaasi oo mar walba uu ama bajaaj saaran yahay xafiiska haduu tagayo doctor waxaa ka mid noqday jimk in la aado runtii waxaad moodaa dhinacii kalena waxaad moodaa in faa'iido badan ay timaaday had dad badan waxaa jiro micnihii fahamsan walow mara qaarkoodna arrimihii ammaanka ay dadka saameynayso dad badan waxaa arkaysaa dhalinyaraa oo soconaya habeenkii markii maqribka la gaaro cishihii la gaaro jimicsi aadaayo laamiyada ku soconaayo waxaa kaloo arkaysaa meelo banooniga dhalinyaro badan ku ciyaaraan oo arkaysa dad waaweynoo banooniga ciyaaraayo jimicsigaa sameynaya iyo midaan hadda muddooyinka dambe aadka u badato jimka la yidhaahdo xarumo badan hadda magaalada jiro oo weliba waxaa jira macalimiin ay joogaan oo talooyinkaasiina runtii qofkii raba inuu dad badan oo dhalinyaraa caataa jiro ku dhahayo anaa ku miisaanan kugu darayaa iyo qaar badanoo u tago miisaan dhimista soo marka taasna iyadana waxay ka mid tahay arrimaha soo jimkan waxay ka mid tahay horumarada aniga fikirkayga waay horumarada dalka jira ayay ka mid tahay walow mararka qaarkoodna ay xoogaa iska noqon karto qaab ganacsiyo laakiin haddii si fiican loo adeegsado biraha yaalo caafimaadka yaas maxaa u geysan karaa qofkii waxaa dhacda mararka qaar hiilooyin waay horta sida waxyaabaha oo ku fiican yahay waxaa ka mid ah in oysan ahayn wixii waxaa iska qaadaysa mar walba oo kiilooyin xisaabsan oo cabirkooda la og yahay ay yihiin laakiin markaa qaadaysid aad dareemaysid culays inay kugu tahay ayaguna ay kugu dhiiro gelinayaan labadan kiilo qaad berri shantana qaad waa gaaraysaa taas maxay saamayn leedahay runtii qiso yaraan haya oo bukaankii qof ka mid ku dhacday waa markaan dhahay mararka qaarkood ma joogo coach fiican macalin fiican oo ku maxaa la yidhaahdaa dhalinyarada tababarayo jimka inta badan laba qeyb ayuu yahay qeyb waa aerobic oo qofka inta la ordusiiyo la jimicsiiyo qeybna waa dadka dhalinyarada weliba yaryar oo aada murqaha iyo jirka iyo u sameeyo walow hadda maalmahan dambe qaar badan oo macalimiinta ay u adeegsadaan qofka jirdhiskiisa in miisaan lagu dhimo oo kale aada arkaysid waxaa jiro qaab system ay isticmaalaan oo ana hadda waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid a aan rabay inaan la sheergareeyo aan la wadaago daawadayaasha wiil dhalinyara oo 18 jir ah oo weliba lafiis aan buuxsamin ama 16 jir ah oo la yidhi 10 kiilo qaad markaasoo intuu birti qaaday lafti jabtay bashtiri soo marka waxay ka mid tahay xaaladaha dalka ka jira ayay ka mid tahay way fiicnaan lahayd in macalimiinta jiimka ah ay wax badan ka fakaraan tababaro badan qaataan adduunka qofna intuu iska yimaado ama saana aan samayn jiray anigana kaale ila samey adi haddii aad taas kusoo guulaysatay laakiin waxaa loo baahanyaa evidence maxaa lahaa cilmi baaris mararka qaar saaxiibka oo kukaanay meesha macalinka macalinka kuu noqonaya taas looma baahno waxaa loo baahanyahay qof tababar usoo galay ama iskuul u galay yurub oo kale iyo maraykanka ama wadamada africa markaa tigta waxaa arkaysaa qof ku dhahaya aniga sanadan fitness waxbarasho aan kusoo dhigto ku dhahaya fitness education ay dhahaan oo waa la bartaa dunida waa la bartaa waa aragtaa umale xataa macalimiinta banooniga shahaadooyina la siiya yurub iyo maraykanka iyo markaa aragtid oo lagu dhahay grade a iyo waxyaabay ubabixinaya soo marka laakiin soomaaliya waxaasoo dhan kama shaqeeyaan qof walba waxaa waaye ishiis wuxuu ka arko ayuu sameynayaa aadaan u arkaa runtii dad dhalinyaro badan oo dhibaato kala kulmay qaarkood feeraha birtay say u qaadayeen feeraha dhaawac ka gaaray dhalinyaro weliba 16 jir 18 jira haddana mara qaarkood markaa fiirisid waxaa dhacaysa qofkan miisaanka uu qaadayo aada u badan yahay laakiin xilligaas inuusan dareemin isagoo
dhibaatooyin is dareemay laakiin sababadiisa organiskii gudaha jir ku jiray pressure-kaas inay ka abuuran soo madhay crisis of course wuxuu pressure-kaas waxa keenaysa erno ani qaar badan inta ku arkaa mariga qarkood waxaaba is weydiiyo waxa kamida ernada oo inta badan xaniyaha iyo midda caloosha ka soo baxdo wuxuu gabdhan ku arkaa marka dhahdid war adamaada guursanin ama wiilka aad tirahdo war adiga shaqadaada xamaali ma aha maxaa ernada ku kan ernada inta badan anagu waxa aan noogu ah dumarka dhalo because murqiyaha caloosha dabcaayo iyo ragga xamaaliga ah inta badan ku aragnaa iyo dadkan cudurada gooni dad oo waxa jira oo collagen disease waxay dhahaan oo ku dhaco maqaarka iyo murqaha ku dhaco soo dadkaas goonidan ku aragnaa laakiin marka arid qof dhalinyara oo wajigiisa fiican yahay oo laga yaabo inuu upper class u yahay oo nin dhaqaale la yahay haddana marka dhahdo awoodiisa war maxaa kugu dhacay dunida waa aragtaa oo maleynaa waxaa la xirtaa vest ama suumana la xirtaa waxaa arkaysaa meelaha jim qaarkood markaa tiga suun xataa ma xirtaan dhalinyara kota kiilona qaadaya soo marka waxaa dareemaysaa culayska meesha ku jira qaarkood gacmihii ka jabaan oo faraha iyo qaarkood murqaha inta badan marka si guud loo fiirsho in hypertrophy ama weyninka inuu si tartiib ah uu ku yimaado ay ku qurux badan tahay laakiin soomaali kale waxaa arkaysaa qofkii murqi waxaa arkaysaa in la dadajinayo dhiig buuxiya iyo culayska iyo waxyaabahaas oo dhan ku dhiig baxo wliba marki qofka jimicsiga ku jiro kale dhiig bax badan iyo waxyaabahaas waa imaan karaan markii ama wax dhaawac uu gaaro kale sida ciyaartooyda banooligausoo noqono qolada jimkiisa si kale loo arkin dadka iftiiminayna xagga cabista biyaha dadkeena soomaalida waxaa laga yaabaa qofka inuu ku yiraahdo aniga saakasan usoo kacaba liter biyo xitaa ma cabi runtii maxamed arrintan aaday noogu badan tahay ana hadda waxyaabaha bukaanadayda aan kula kafta maxaa ka mid a daawo waa kuu qorayaa laakiin daawada waxaa ka muhiimsan kow number one markii ilaahay laga soo taga caafimaadku inoo baxsho cabitaanka annaga soomaaliya joognaa waddankeen waddan kulul waay centigrade-ka marka la cabirayo waxaa la waa 30 ilaa 35 heerkulka ilaa mara qaarkood 40 gaarna marki la gaaro march iyo marso iyo marki la gaaro iyo abril waxaa la gaaraa 40 la gaara soo qofkii markaad tiraahdid maalinta waxaa cabtaa 3 liter qof 70 kiila tahay nin oo qaangaaro xoogan ama gabar xoog lahaa tahay 3 liter cab waxaa laga welibana biyahaas cabitaankaas yar ayadoo waddanka kulul yahay haddana raashin badan ay dhallinyarada cunaan markaasa haddana saxarada sii adkaane markaas hadhowt waxaa ku imaanaa baabasiir soomaalida waxay u yaqaanaan dilaaca fistuladii ama dilaaci kaloo fisharaan dhahnaa oo inay meesha dilaacdo waxyaabahaasoo dhan ayay ka mid tahay iyo qofkii mar walbu qofka xataa cabitaankiisa yaryaa waddanka uu ku kul dhidid badanaa ka baxayo marka culays kale imaana walow dad badanoo dhalinyaraa arkaysa ku dhahaya aniga ina cayila marba haddaa biyo badan cabo 3 liter waa cayilaya laakiin macnaheeda ma aha waxa qofka cayilinayo number one waxaa hadda ka sheekeynayno lifestyle-ka oo sokorta ka mid tahay iyo nasiinada iyo socod la-aanta iyo cuntada lala seexanayo iyo jimicsi la-aanta waxyaabaha keenaya ayay ka mid tahay marka qaar waxaa arkaysa iyo hereditariga dhaxalka marka qaar waxaa arkaysaa in dadku ay ku leeyihiin caloosha ay fadhisa waana caafimaad darro bilowgeed in qofka caloosha ay fadhiisato maxaa kuskaray maxaa ka mid a dama noloshii wax ka bedelayso in caloosha fadhiisato number one caloosha fadhida inta badan jirka cuntooyin kaa cunayna horta number kaalinta koowaad ka ciyaara markaan saas dhaha waxaa ula jeedaa saxarada qofka inay ka timaado waxyaabaha u fudud waxaa ka mid a inuu cuno cunto fiber diet wax la yidhaahdo cuntooyinka qolfoofta leh sida digirtoo kale qamadigoo kale weliba cuntooyinka masagada weliba cuntooyinka dhulka ka soo baxo oo weliba dhulkeena ka baxo soomaaliya way ka caafimaad badan because waa organiga dhahan organic waxaa ula jeedaa waa cunto dabiiciya ama nayjar ah oo ilaahay noo sameeya cuntooyinkan oo aan cunno hadda caadi noo noqday oo bariiska iyo baastada ka mid yihiin oo warshadaha soo maro cuntooyinka macmacaanka zaa-idka oo dhallinyarada ay isticmaalaan iyo cuntooyinkan muddooyinkan dambe oo aada noogu soo bato aan u bixinay fast food oo sida maqaayadaha laga leh sida sambuuska hambeegarka iyo cuntooyinkaasay ka mid yihiin in gasacadaysan cuntooyinka saliidda tirada badana leh suugadan aan cunayno kulli waxay ka qayb qaataan inay saxarada adkeen hadduu marka qofkii cuntadaasna cunaayo biyo badanna uusan cabaynin waddan kululna uu joogo qiyaas marka
قفك أوي ماني صح. وين قفك صح وصوته صح محاول لو مهيم أنا وقبل لابو ما كنت كده كده. أنا وحدي لها قفك وح وهري مركا وصوته صح صدا وقفك عافمات كيس الجوك تقول نقد إلها عافمات كبحشة نمبر ون وح وهري مركو على ستوك عليه وح وهري وقبنا إني نقد بيو كلاس بيع عادية. أنا هذا بيه هنا دول كوكالا كسب بحكم في عينه لكن لسك كله يعني نلير ذا يو ددوينه كلا دعوة ياش كلا بيه لا كله لا يو وحكا دي منا جيرمسك أنت بدن على شيء أنا ما في الترسنا مرة غير كود وحكا بروح نجحان وحياة بك بروحان هدول قف كهل كرنا بيه عن أو فلتر كا أو فورتيفايد كا أو محاولة جيدو إن عبيتان ذا نوكالا ها بيه سوكالا دول قف كيس كيستعماله أي جانا أهدي وفي عين بيكوس ماله ولي بحد عبيتان ده إنه تبادل بيه وحركة وحوصة مثلاً بحشي وينه جيرجان كوينا سو مركل اللومة وحيابا كود على نعيه هدو تقفك هاليس عم مركل كود مركا عبيتان كاس أو تبادل أكسو قاديد عمال بكتيد تبندق أسوك تعمل لا تدقيق وحا أركسا بيه هوس أو وحكا دقين عم مرتاج حن قطع ما قرر حن قطع ما حياه بكر سقفك كل تليق إنه بيها إسك كله لا يو نمبر ون هدوه اللي كرنا بيها أو فورتيفايد كا أو وشدة صومالي هذه في عينهن ولو صومالي بدنا نقولها أيجا بإي كينا يبو صح أيجا بإي كينا ده بدنا أركع لكن أيجا ما كينا نمبر تو مع ذا الآن هو ولا كوكو جرتا ما أوجع نمبر تو قفك مركو أديك عادي استو بيها سوء عبو وليب هل قلاس وكلا هل قلاس انت بدو حوكا كوبية هاي بغولي كونتا لابا بغول او امال واي وعبو وحا مركا علماء دا عافمات كسيب علماء دا كو تخصوص تدف شيتك وحي كو تليان ان بوتاشيوم كونتنت فود وكلا لاستعماله بوتاشيوم كو حولي جاي سيدا موسكو وكلا وحا جرتو انت بدو هوتيلا دا عانكو عنتو وحا جرتو او كهريسو عندنا دي وهاينة والروتير يسوب مرقية مرقة سيريس كمرق وحكو جرو بربروني وحبي خضر دران خضر دير كوجران هذه وفي عنده هدو قفكي نقالي إله أسامة حي هدو جاب يرو روتي أما عنجرة ير مرقة سيريس كأهلي كرو very nice هدو موس هلي كرو كم قرح بدن عبيتان كاس جراس كاس كسيف يعني تاسو حكمي تهنولش قفكي سو حالة ده وأنا مسرح هاي جرو دنا وحي كتي ماذا على شيء كتي ماذا حيد ما هي واحدة نسرة الصعدة ومرة بوقفك على شيء أما أد كوس عطو شو القفك فيه ماذا هالست كلام ما نيسه هدي على شيء فدي ستنة هالست كلا قفك وريرك وحابها صعدة أي إيمان إيو لايف ستايل كيس كلا إنه بدل قفك بركو أنت سمايو أنت هذا هدو لوكال فود كهلي كرا لوكال فود كأذا وفي عنده أنت هذا دلكا وأنا ولد جيد هذا دقيقتي وحابي أنك شيكينا قدار تاني دلك ولو أنا دلك كان إلهي غني وكان يقال لكن ما دار إنسان يعني أنا جا ما دار إنسان وحنا لا قيمة له سوبر ماركت جيد مقالة دواوين عنتوين كي يلا إن أنت تكنو عن وحيرو أمريكا الوسوس سمي نراه نوع مو أما يوروبا الوسوس سمي أمريكا الوسوس سمي وحنا نوع وحوين نوع أنا عن تدا صنع هنا ولو عنتوين حد وحاجر أو يوروب إنه قطع مع ذا أو مقايدة دواوين ماركت تكتدو كلا كل أكواد أركيسي نمبر تو وحن كلو كتالينا يقفك وحابة لايف ستايل مهمك وحاكم إذا وحابة هن السيجار كي بلود وكله بلود كلي سيجار كلي ما ها حسوس كلايو جات كيو كلا حسوس كلا وحابة هذا اللي يرد تباك كذي تابو جي وحابة حسوس كلا خمرة ذا يو حابة حسوس على قهد هذا اللي يرد كاركود لقى شيء جاي كله حسوس كلا سا سو سي لوجا بد بعد سد حدا صدق أنك شيء كان أيو أي جانة أنت بدن دتك حتى من تلي مسك حدا وحابة عقبتها أوكي نكمل تا ولي واحد وحاد وبدن dad badan ina aragtida u badan tahay oo noloshana caafimaadka qofkana siyaaha leenaayo oo noloshiisu inuu caadi noqdo daawooyinka hadda dadka ay barteen walaa hadda maalmahan dambe aan maqlaayo taramadolti ha farxadi farxad laga raadin dhalinyaro badan arkay ma aqaano dhaqankan oo qofku inuu farxad raadiyo meel aanu timaaday laakiin Soomaali badan dhalinyaro badan ka saacadaha soo qofka haduu farxad raadina waxa ugu fiican waxay tahay inuu aayadihii quraanka iyo waxyaabahaas oo kale iyo diintii waxyaabahaas oo kale inuu qofku ku dhawaado meeshaas kaliya uu ku heli karaa inuu qofki uu sameeyo iyo noloshiisa kale inuu wax ka bedelo oo haddii saaxiibo xunxun uu qofku leeyahay kale uu ka yara haro si uu markaasi qof fiican ama qof jimicsiga saaxiib la ah inuu saaxiibadaas oo kale sameysto iyo waxyaabihii kale uu ku dareemayo relief
oo maskaxda culayska pressure ka saar tan aad u badan tahay runtii oo cuduradan hadda maskaxda oo ayagana mar walba qofka maskaxda ka xanuunsa xataa ayda cayilka zaaidka keenayso ayda calool fadhiga keenayso ayda keenaysa caloosha inuu qofka socoto waxyaabaha soo dhana ayda keenaysa way dr gogodi aan soo gaarnay waxaa jira dad xanuuno la nool sida dhiigkarkii sonkortii kolestaroolkii mararka qaar ayaga lifestylekooda maxaanu ka dhigi karnaa gabagabadi soomaalida ercaana jiro caafimaadka anigana ardadayda u isticmaalo waxaan dhahnaa sokor saliid cusbo waana saddex cadcad waa mar walbo dadka noloshooda isbedesho lifestylekaas ama qofka dhaqaale uu yeesho oo socioeconomic levelkiisa qofku isbedelaya qofka access ama wuxuu u yeelanaa mar walba waxa u sahlanaanayo wuxuu rabo inuu cuni karo maanta hadduu dhaho doolisho oo saasaas u samaysanaa rabaa wuu helayaa hadduu dhaho cunto oo cusbadaas waxaas ka buuxay wuu helayaa hadduu dhaho cunto saliid saas ka buuxdo wuu helayaa arrintana waxaan siinayaa si guud ama cudurkaas qab ama ha qabin saddex sorti inaad ka fogaatid cusbada in la yareeyo dhiigkarka sodiumka inta badan waxay ka qayb qaadanaysaa inuu qofka kor u kacdo sokortii ayadana waxay ka qayb qaadanaysaa qofkii maadaama insulinkiisa wuxuu shaqaynayn sokorti jirka inay kacdo saliid haddii la badiyo saliidan meel kale kuma hakanay se u socoto jirkay tegaysaa baruurtii xidadada sii tegaysaa xidadada ewalba la tacaala ama xidada yaryar uu qofkii qabay waa sii xirmayeen ewalba ayagoo dhiig yar ku socday ayaadma lagu soo hido kale soo marka taasna waxay ka mid tahay caqabadaha oo qofka inuu mar walba maskaxda ku hayo saddexaas arrin inuu maskaxda ku hayo maxaa talaa marka number one qofka inuu ka fogaado saddexaas arrimood number two inuu jimicsi sameeyo number three inuu cabitaan badan cabo oo saddexda liter number four inuu waxyaabahan balwadda la dhaho uu ka fogaado waxyaabahaas oo dhan marka waxay ka qayb qaadanayaan qofkii iyo inuu saaxiibo wanaagsan sameeyo si maskaxdiisa dejiyaan waya doctor cawaale dhaqaatiirta eedeymo bulshada u jeediyaan bulshadu waxay dhaqaatiirta ruuxooda waxay eedeymo u jeediyaan bukaanadii iyo dadlabada dhinac meesha oo socdana waxaa waaye xagga isticmaalka daawada dhaqaatiirta idinka waxaa la yidhi bac buuxiyeyaalaa laydin dhahay idinkana waxaa dhahdaan daawadii aan qorno lama soo isticmaalo sidii la rabay noloshiina ka mid tahay xalku maxuu yahay meeshaas horta waxaa muhiima bukaanka iyo cudurka uu qabo horta mar walba muhiima daawooyin waxaa jiro qofku weligiis u wadaaya oo la noola sida daawooyinka wadnaha loo isticmaalaa daawooyinka hadda kolesteroolkana ka sheekeen sokortoo kale soo qofka weligiis oo la noolaanaa cudurana waa cuduro oo kooban ana waxaan dhihi lahaa eedo qaarkood waxbaa ka jira ma inkiraahay dhaqaatiirta qaarkood inay business ku jiraan laakiin hal arrinaan rabaa inaan fariin diro qofkan qof walaala nala dhashay soomaali ah islaam ah adigana intii oo kale hataa dhakhtarkii qofkiina waa dhakhtar soomaaliya ummaddii wixii o dhan ku dhex jiro qofna ma jeclo maanta walaalkiis ama walaashiis in daawo badan loo buuxsho asigoo og oo welibana uu fahmi karo u dhihi kara daawadan daawo tayala maaha ana waxaan ku talinayaa mar walba halaga fikiro bukaanka maskiinka ah ee numberka soo goostay ee isbitaalka imaada maxaa dan u ah maxaa dan u ah hadduu caafimaad qabo ma imaanayo anaa huba taas laakiin markuu qofka maskiin yahay wuu ku imaanayaa inaan looga faa'iidaysan intaas yar weliba waxyaaba badana waxaa jira rag saaxiibada ay sameeyaan saaxiibaya dhihin dhaqaatiir magaalada joogta ay sameeyaan oo ah unnecessary investigations baaritaano aan loo baahnayn oo kale sameyn qarashaa ku jira waxaa arkaysaa bukaan saddex qalajiyo afar qalajiyo loo qorayo warya aki bukaankan bukaan oo xaalada halis ku jira ma aha bukaan iska fiican oo taygiisa oo jaakadiisa wato oo labis qurxoon waayo maxaad ugu qoraysaa intaanoo daawaa wuxuu ka fiirsanayaa farmashiga ayaa daawo badan buuxda marka wuxuu rabaa inuu muddo yar uu ku taajiro dabaq fiican uu magaalada ka dhisto waxyaabaas marka ani waxaan aaminsanahay lacagta way imaanaysaa si marka doctor oo xal kaleeto loo helo ma la dhihi karaa daawadan kaba soo qaad waa sax bacda loo buuxiyey waa mid uu u baahanaay noloshiisa si bukaankiina uusan depression u qaadin ama niitabus u qaadin dhakhtarkuna uu maaragtay meeshaas wax dar fiican uga sameeyey ma la dhihi karaa doctor cawaale ka soo qaad halkaniini maadaama daawada hal mar la wada qaadan maayo midba waxay leedahay
هر لذا هی اینو آم تلفن کلاس عضو بکان کیو یه دهایی مقاد داوودی مانته یکو سون نقو نمبر کسون نقو شده لعقم آهن بلاش دیو ایمانه قف کی دمان دن دکوی ما دل نمبر تو من دارکسات چرتو بری هد دل تو من دارکسات چرتو حالا گیا با علاس کی دینه لذا مرک اینا لس عتین بکان کی حال کم کجرا ایل انتها انت بدل انا هدا دقاتيرت مغالدان كور هايا ال او برايفت ديد حرمها جوغان انت بدل وغران تدو بري كديغان سو نقشودو كلا الا 10 بري قاركود اركه قاركود نه واد دالان او هل مر قف كدو نمبر جيرتو كلا مر كلا ما جيرتو ان تن كلو اه مهمه داوينكا سيده عالميا بوكانكا سيده اوغو فيعان waxay tahay sadax ila shan daawo la qori kara laakiin wixii ka badan aan waxa arkay sida inuu buu qoraayo kala dhaqtar magaalada joogo ila 15 daawo qoraa daawoyinka qaar kood markay akhriisid ayaga interaction is diidaaya qaar kood ayaga dhibaato isku geysanaya waxa ku dhahay daawo hebel hada isticmaalaysid daawadaas group hebel hada isticmaalaysid wax tar ma yeelanaysa hada daawadan la isticmaashid marka dhaqaatiir waxa arkaysa waxa soo dhana ma akhriyaan kaliya farmashiyooda bas ay fiirinaan 15 kaas daawo qoraa أنا بحن قبعة. لين دوادنا تقص فوق عسكين قص رادس. تاسك وده حين. سو مركب أنا وحيلا قروح بدن دواء كسرت كم بالك وحيلا ده سايد إفكت وحليرة. لكن صدق قروح بدن وحيته هاي إن بكانك وفهم كرو نختارك وآدايو يصابته وآدايو يقفك ودمرنايو قفك ودمرنايو أنا لجيت قفك ونحرسنا. تلا بعضه أتقدر توه إن نختارك وتلفنا ذك جوابه وبكانك لا حريره وتاسا. انت بدنا قاتير تو حوا وعذر دارنا بس كما ساكي واي وحلقة شقد كوجيرا وحاصور تقال اني ستلافك قبكرين حلقة كلا قريها جوغا نهدو اكتا هاي ريرك وحو كاربا وقتك وحابو كاربا لكن سيدا قروح بدنا وحيتها بوكانكا ان حلقة وكل جوغو ان اذيك في عن ايو وقت في عن لسيو داوذي وكوها بوانادنا وحطرك اولا هادنا اولي بانا كواليتي جدا في تيادة جدا في عنتهاي قرش جدا ولي بقى أنا وحبها أوجه وحكم إذا محمد أنا كقرنين دتك صومالي ده مجال ده كنول أما حمر كنول دقاله ده هذا قليته صومرك وحفي عمرك دعوة تيالة قف كنا أودي كره دت كنا أودي كره أصلا كل تلميذ هذا مصر تثور ما قلت هاي تدور بري رغاتير توقف تنبلش ده إما حلقة دي مصحة على دي قفك إسبدل كداوة دي وجي ستي إيه وحي أن الله لصم إيه أنت بدن أنا شخصي دي دنكار لا يا وحبا أنسبي وحكم بدا إنا إيه هذا الدواء ده سو استعمال أما وحد يقول سؤال الله بتاع أفر بري شن بري أما تدور بري لكن إن كيس هدي أترنتيد إن حالة ده كسي درتو all the time وأي ما أنكرته ولا هذا إسبتال كيانو كلام كان جوجنو كلا أنا إمرجنسي وين يو حالة دك دكولي على هنا هاي سو بكون كمر كأكسس ولا هاي إنه حلو والبق وسؤال الله بنكر أيضا وحشرونا ما سنت دكتور داود يال أنت سكسو كقول إن الدوات كان برهمش كا وحمرتي إنه قامات كقدر دكتور عوالة عبد الله هاي أو كهول كلا إسبتال كا دكتور سمايد هوسبتال مجال هذا مقدشو دكتوركو وطبعا معلم جامعة عدد جامعة ده ومضى يسمت أيوم برا جامعة عدد كي هاي een dabcan dhaqtarku waa dhaqtar qalliinka iyo sidoo kale to ur ku jirta isbitaalka Soomaayidna inta u qabishan barnaamijka ay martay inoogu ahay sida noloshaada aad caafimaad ugu hay kartaa ayaan ka wareysanaynay oo daawadayaal badan bulshada TV ku xiran ay muddo iga soo dalbayeen ciwaankaas ina soo furfisi dhaqtar ay macluumaad badan ka qaadan doktore aad baan kaga mahadcelinay waqtigaaga ina hortay aad baan mahadsantahay daawadayaal tan iyo kan xiga intaynu kulmi doono nabadgelyo I'll see you.